قار كميد أرديد وح كبرت جامعة جوريس قارهان كلية دو سوشيال ويك أي سفر أقونيت كتجي بورت تاريخ القديم جاي كدو جنت هاي لسكيل علي الدول أحمد علي قريولي أو مادة تاريخ ذكر دقة جامعة جوريس أو هرك أي أرديد أي شيء جاي ونشيد دو سفر كأرديد نسلك كواي سوسي دي أرديد وحقوق عن لهاين تاريخ القديم كاه كدو جن بورت لسكيل وح كلاه وحسي إن ملا بدنو كميد الصومالي الآن أي كدو جيهين رادت كي أي كتجين qurimi hore ee arladan Soomaaliland deganaan jiray alqoriyole waxa uu sheegay in ardaydan xiisad ka mid ah duruusti taariikhda ku qaadan doonaan buurta Laaskeel waxna ka mid ah RPC the most famous of this is Laaskeel complex which contains some of the earliest known rock painting and that description is on the African continent description has been found beneath each of the rock painting but the archaeologists have so being unable to decipher this form of ancient writing during the Stone Age. And buugan wuxuu ka sheekeynayaa in halkan Laaskeel aynu nilaano sababta inuu nimid ahayd in halkan ay qurumi hore deganaayeen Soomaaliland dhulka kamida 9000 sano xilmaan imi kale laga joogo oo sida ay muujinayaan buu leeyahay maxay ahayd dadka ku sawiran iyo xoolaha ku sawiran meeshan ayay muujinayaan in salka la deganaa muddo maxay ahayd 9000 ilaa 8000 sano ilaa 3000 sano Nabii Ciise horti ayaa la sameeyay bay leeyihiin maxay ahayd ragii baaray archaeologist-ka ay Faransiiska ahaa ee meeshan baaray horana waynu u soo dhigayna casharka in maxay ahayd halkan ay ka koobantahay maqsinno iyo maxaa la oran jiray maqsin iyo farandihi marka afkooda lagu fasiro marka neolithic age waxa la yiraahdaa neolithic age waxa weeyaan qarnigii dhagxaanta xilliga bilaadanka dhagxaanta isticmaali jireen ayay halkan ahayd meelahi ay dadku marka ku noolaayeen kasoo casharka taariikhda ah ee ay ardaydan halkan ku qaateen waxay indhahooda ku arkeen sawirrada iyo raadadkii ay ka tageen dadkii arladan ku noolaan jiray iyadoo sida farshaxanimada leh ee ay buurta ugu xirdhan yihiin waxyaabihii ay isticmaali jireen sida xoolahii dadkii iyo arrimihii kale qaar ka mid ah ardayda safarka aqooneed halkaas ku tagay ayaa sharaxay in ay halkan u yimaadeen waxbarasho isla markaana ay ku dheheenayd safar dalxiis waxaana ka mid ah dadoodii jaamacadda Gulis University oo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay anigu markan seego shucurteeda wallahi waan ku faraxsanahay waana markii horeysay imid meeshan waxaanu joognaa buurta Laaskeel oo ah meel taariikhi ah anagoo ah arday ka tirsan jaamacadda Gulis gaar ahaan kulliyadda social weega macalinkayaga cali macalin cali oo noo dhiga Soomaaliland history-ga ayaa safarkan noo soo qaban qaabiyay safarkii maanta waa naga joogna iminka godkii koowaad baan ku suganay waxaan uga mahadcelinaynaa macalinkayaga iyo ardayda si wanaagsan uga faa'iideystay casharkan meesha ka socday kasoo qaybgalka wanaagsan ee maanta aynu ku nimid safarkeena aynu maanta ku nimid taariikhda inaynu soo eegno 1000 sano ka hor 1000 sano ka hor dhisnayd ee aan baabi'i karin ee inaga ku qaadanay oorar laakiin aan arag imika waxaan taaganahay buurta Laaskeel oo maanta joogno oo macalinkayga noo dhigay Soomaali history-ga uu na keenay dabadeed aan doonayno inaan eegno taariikh badan buurta Laaskeel waxay ka mid tahay meelaha taariikhda qadiimiga ah ay ku duugan tahay taasi oo la xusay in dadkii halkan deganaan jiray ay ku noolaayeen muddo ku siman dhowr kun oo sano ka hor